Hilbreys oo ah shirkadu heelan in ay abuurto kacadoon aqooneed oo hudmiya maskaxda iyo maktabadaha Soomaalidu waxay ugu bushaareynaysaa akhristayaasha Soomaaliyeed in ay u soo kordhisay adeeg cusub oo magaciisu yahay Hill Podcast. Adeeggan oo ah mid dhegaysi ah, ujeedada koowaad ee ay Hilbreys u abuurtay waa in dadka aan haysan waqti ku filan oo ay wax ku akhriyaan loo helo jid kale oo ay ku heli karaan murtida ku qoran buugaagta ay soo saartay Hilbreys. Jidka kale oo ah mid dhegaysi ah, daba Hilbreys waxay kol kale idinku bushaareynaysaa inay bilowday hormadii koowaad ee adeeggan. Hormadani oo ku caanbaxday tacnaha sheeko gaaban waa mid ka kooban 10 sheeko oo gaagaaban oo fariimo bulsheed oo waxtar leh xambaarsan. Sheekooyinkani waxay u badan yihiin qaar afaf qalaad laga soo turjumay oo nuxurka ay xambaarsan yihiin uu isugu jiro fikir, waxsheeg iyo waayo aragnimo. Subaxnimadii 27-kii Juun waxay ahayd maalin qorraxdu ilaa isbixinaysay. Samaduna ay saafi tahay, jawiguna yahay mid diirimaad leh sida lagu yaqaano maalmaha kale ee xagaaga. Ubaxu si qurux badan ayuu u baxay, dooguna dhulka oo iidil ayuu naqi xagaar ilqabad leh camiray. Waa xilli barqaah, abaar 10-kii subaxnimo. Si aan kala hadh lahayn ayay dadka tuulada u bilaabeen inay isugu soo baxaan fagaare ku yaal bartamaha magaalada ee dhaca inta u dhaxaysa xafiiska boostada iyo bangiga. Waxaa loo diyaar garoobayaa baktiya nasiibka oo sanadkiiba mar xilligan oo kale la qabto. Magaalooyinka qaar dadku waa aada u badan awgeed, baktiya nasiib waxa uu qaataa 2 maalmood. Sidaas darteed waa in la bilaabaa 26-ka Juun. Laakiin tuuladan oo ay ku nool yihiin ku dhowaa 300 oo qof oo keliya, baktiya nasiibka oo dhammi waxa uu qaadanayaa in ka yar 2 saacadood. Saas darteed ayaa loo bilaabaa 10-ka barqanimo, una soo idlaadaa xilliyada duhurradii oo ay dadku guriga noqdaan si ay qadada waqtigeeda u cunaan. Sida caadadu tahay, waxaa fagaaraha ku soo horreeyay caruurta tuulada. Dhowaan ayaa iskuulkii loo xiray, waxa ay ku damaashaadayaan fasax iyo xagaaga oo waxay dareemayaan xorriyad dheeri ah maadaama aysan jirin dugsi iyo waxbarasho, shaqo guri iyo waxyaabo kale oo mashquulinaya. Si degan ayay fagaaraha ku yimaadeen, balse marba marka ka dambaysa waxaa sii kordhiyay buuqa iyo dheesha ay sii gudagelayeen. Sheekadooda weli kama marna fasalka iyo macalinku, buugaagta iyo canaanta xilligii ay daraasadu socotay. Mid ka mid ah wiilasha oo lagu magacaabo Bobby Martin ayaa durbaba waxa uu bilaabay inuu jeebka ka buuxsado dhagaxaan dhumuc iyo cabir wax lagu dakhri karo leh. Wiilasha kalena isaga ayay ku daydeen oo dhagxaan ayay iyaguna urursanayaan. Bobby, Harry Jones, Deki de la Cry ayaa waxay soo ururinayeen dhagxaan badan, waxayna isugu geeyeen meel aan sida ugu durugsanayn fagaaraha kulanka oo xagal gees ah ku taala. Gabdhuhu waxay ku mashquulsan yihiin daymoodka waxay wiilashu sameynayaan, meel gees ah ayayna sheeko ku camirteen. Iyaalka aadka u yaryari waxay ku ciyaarayaan oo ku galgalanayaan carrada, qaar kalena waxay gacmaha haystaan walaalahooda ka waaweyn. Waqtiga kadib waxaa ku soo biiray aabayaashii oo ah ragga tuuladan yari ay ku tashato, indhaha ayay sidaa ula raaciyaan caruurtooda iyaga oo ku doogsanaya ciyaartooda iyo orodkooda. Sheekadoodu waa mid ay ku yartahay kaftanka iyo madadaaladu. Waxay ka hadlayaan beeraha, roobka, cagafcagafta, cashuuraha iyo hawlaha kala duwan ee ay sanadkan qorsheynayaan. Wajigooda wax aftaag ah kuma arkaysid oo waxay ka doorbidayaan dhoolcadayn fudud oo ay isugu jiibinayaan hadalka. In cabaar ah ayaa la joogay, hadda waxaa goobta kusoo fool leh dumarkii oo raxan raxan isu soo kaxaystay. Waxay xiran yihiin dharka nooca guri jooga ah oo uu weli ka daayo dhididka shaqadii adkayd ee ay saaka u tooseen. Waxay waqtiga isku dhaafinayaan kaftan isku tuurtuur ah iyo faan midba tan kale ay ku indha sarcaadinayso, ilaa ay soo gaadheen goobtii loo madlanaa
waa iskarab taageen ragooda. Hooyo waa beer wax dhalay. Ka hor madasha waxay bilaabeen inay u yeeraan ilmahooda cabsi iyo naxariis awgeed si aysan dib u gaarin. Amaba aanay iyaguba isu gaarsiin dib kale. Waxa dhashay kuma dhalinay madaxdayga ciyaalka ayaa ku qasbay hooyooyinka inay dhuunto cadaato dhowr jeer ilaa ugu dambeyntii caruurtii ay yimaadeen. Toby waa diblo waxa uu durbaba ka baxsaday gacantii hooyadii orod ayuuna isa sii daayay isaga oo qoslaya. Waxa uuna aaday dhagaxaantii u shirinayay. Arrinta waxaa soo farageliyay aabihii oo canaan kula duldhacay kuna amray inuusan mar dambe hooyadii ka agtegin. Si tartiib ah ayuuna u soo noqday isaga oo dhexda u galay hooyadii iyo walaalkiisa ka weyn. Hogaamiyaha baktiyaan nasiibku waa Master Summers oo ah nin caan ku ah qabashada ciyaaraha iyo howlaha bulshada ee tuulada. Waa nin tamar iyo waqti badan geliya qabanqaabinta bandhigyada noocan oo kale ah ee tuulada ka qabsooma, sida qoob ciyaarada, naadiyada ciyaaraha iyo barnaamijyada ciidda Halloweenka. Master Summers waa nin furfuran, weji bashaash ah leh, islamarkaana ka ganacsada dhuxusha. Dadku naxariis baynu u muujiyaan oo waa ay dhimriyaan maadaama uusan wax caruur ah dhalin. Islaanta uu qabaana ay tahay mid dib badan oo madhalays ah. Hadda waxa uu soo gaaray fagaaraha ciyaarta isaga oo gacanta ku wata sanduuq madow oo alwaax ka samaysan. Dadka tuuladuna waxay bilaabeen nuxnux iyo in ay hoos ka kunuunucaan. Gacanta ayuu u haatiyay isagoo leh, dadkaygu waan soo yara habsaamay, ayaan u malaynayaa. Intaas kadib waxaa raacay maamulaha boostada Master Graves oo isna waday kursi saddex lug leh. Dabadeedna waxa uu dhigay bartamaha fagaaraha. Master Summersna waxa uu dul saaray sanduuqii madooba. Dadka tuuladuna in masaafo ah ayay ka durkeen sanduuqa si ay boos ku filan oo laga wada arki karo u siiyaan. Master Summers ayaa yiri, ragow yaa idinka mid ah oo gacan isiinaya? Dadkii tuulada ayaa isfirfiiriyey iyaga oo dareen labalabayn ah muujinaya. Kadibna waxaa soo baxay Master Martin iyo wiilkiisa weyn ee Baxter. Kursiga ayay ku fadhiisiyeen sanduuqa oo la ekaysiiyeen. Master Summersna waxa uu bilaabay inuu isku dhex walaaqo xaanshiyaha ku dhex jira sanduuqa ee baktiyaan nasiibka loogu talagalay. Xaanshiyaha asalka ah ee baktiyaan nasiibka lagu tirin jiray waa hore ayay lumeen. Sanduuqa madow ee haatan kursiga dul saaranna waxaa la isticmaali jiray ka hor inta uusan dhalan odayga cajuuska ah ee Master Warner oo ah ninka ugu da'weyn tuulada oo idil. Master Summers si joogta ah ayuu dadka tuulada ugu sheegaa inay sanduuq cusub u sameeyaan baktiyaan nasiibka, balse dadka waxay u arkaan sanduuqan agab soo jireen ah oo aan mudnayn in la baabiiyo ama la bedelo. Weliba waxaa la sheegaa in sanduuqani asal ahaan uu ka samaysan yahay alwaaxda sanduuqa ka horreeyay ee ay isticmaali jireen dadkii ugu horreeyay ee halkan soo degay oo tuulo ka dhigay. Sannad walba marka uu baktiyaan nasiibka soo gabagaboobo, Master Summers waxa uu dadka kala hadlaa in sanduuq cusub la sameeyo, balse arrintu waxay ku soo dhammaataa iyada oo la ismoogaysiinayo oo aan wax qorsho ah meel la isla dhigin. Sanduuqan midoobi sannad kasta waa uu sii jilcaa oo xitaa hadda midabkiisa madoobi ma wada ahan ee dhinacyo badan ayuu ka tirtirmay, oo midabka alwaaxa ee asalka ah ayaad ka dheehanaysaa, meelaha qaarna wuu ka xumaaday ama ka jajabay. Master Martin iyo wiilkiisa curadka ah ee Baxter waxay si fiican u hayeen sanduuqa oo ay ku adkeynayeen kursiga. Master Summersna gacantiisa ayuu ku walaaqayay ilaa uu ka xaqiijiyo in xaashiyaha oo idil isku dhex qasmeen, maadaama caadooyinka badankooda la hilmaamo ama laga tago. Master Summers waxa uu ku dadaalay in labadaas dhicin, oo waxa uu ku guuleystay inuu sameeyo waraaqo xaashiya ah oo uu ku bedelo qorihii alwaaxda ka samaysnaa oo la isticmaali jiray muddo aad u fog ka hor. Qoryaha alwaaxdu way fiicnaayeen in la isticmaalo waagii hore oo ay dadka tuuladu yaraayeen, balse haatan oo ay gaareen 300 oo qof, marba marka ka dambeysana ay sii kordhayaan, waxaa lagama maarmaan ah in la adeegsado wax si fudud u geli kara sanduuqa madow.
ayuu ku dooday Mr. Summers. Habeenkii ka horreeyay baqtiyaha nasiibka ayay Mr. Summers iyo Mr. Griffiths sii diyaariyeen waraaqo xaanshiyo ah oo ay ku rideen sanduuqa. Kadib waxay geliyeen oo ay ku qofleen meel ammaan ah oo ka mid ah gudaha shirkadda dhuxusha si uu Mr. Summers subaxii ugu soo qaado fagaaraha baqtiyaha nasiibku ka dhici doono. Waxaa xusin mudan marka laga soo tago xilliyada baqtiyaha nasiibka la qabanayo in xilliyada kale sanduuqani madoobi yahay, mid dayacan oo marba meel la iskaga tuuro ilaa laga soo gaaro maalinka baqtiyaha nasiibka loo baxdo. Si qas iyo qalalaaso looga baaqsado, waxaa jiray heshiis la isku afgartay qaabka baqtiyaha nasiibka loo samaynayo. Mr. Summers ayaana dadka xasuusiyay ka hor inta aanu ku dhawaaqin in baqtiyaha nasiibku furan yahay. Waxaa la sameeyey liis ka kooban madaxda reeraha qoys walba ama si kaleba hadii loo dhigo aabbayaasha qoys kasta. Kadib waxaa dhaar gaar ah la dhaariyey hogaamiyeyaha baqtiyaha nasiibka oo ah Mr. Summers, waxaana dhaariyey maamulaha boostada. Sida caadadu ahayd, dadka tuuladuna ogaayeen qofka hogaaminayay baqtiyaha nasiibku waxa uu qaadi jiray hees laxan la-aan ah oo si buubsiis ah ugu luqaynaya, waxayna u ekayd mid waajib ah. Balse caadadani sanadba sanad ka sii dambeeya waa ay sii baaba-aysay. Sidoo kale waxaa jiri jiray salaan dhaqameed uu hogaamiyuhu ku salaami jiray qof kasta sanduuqa gacanta gelinaya oo baqtiyaha nasiibka qayb qaadanaya. Balse tan laftarkeedu hadda ma jirto oo waqtiga ayaa bedelay oo keliya. Hadda waxaa muhiim ah in hogaamiyuhu uu soo dhaweeyo qof kasta oo goobta baqtiyaha nasiibka soo gaara. Muuqaal ahaan, markaad eegto Mr. Summers maanta aad ayuu u wacan yahay. Waxa uu xiran yahay shaati cadaan ah iyo surwaal jeans blue ah. Si xarraga leh ayuuna gacantiisa midig ugu dhangeegaa sanduuqa madow. Waxa uuna la hadlayaa Mr. Griffiths iyo dadka u dhow. Mr. Summers hadalkii ayuu hakiyay waxa uuna u soo jeestay dhanka dadkii goobta isugu yimid. Markiiba Mrs. Hanson oo degdegsan garbasaartuna garbaha uga lulato ayaa ka soo muuqatay dhanka wadada soo aada fagaaraha, waxayna ayse soo taagtay dhanka dambe ee safka. "Waanba iska ilowsanaa maalinka ay tahay," ayay ku tiri Mrs. Delacroix oo dhinaceeda taagnayd. Dhoola caddayn yar ayayna ku wada dhufteen iyaga oo is-eegaya. Odayga ayaan mooday in uu qoryo ku jajabinayay bannaanka hore ee guriga. Markaasaan daaqadda soo eegay, caruurtii oo dhan ayaan waayey, waxaana xasuustay inay bisha 72 marayso. Sidaas ayaan markiiba u soo xararay, ayay u raacisay iyada oo qoyaanka gacmaha ku qallajinaysa maradeeda garbasaarta ah. "Dhib ma leh, waxba kuma dhaafin oo xilli fiican ayaa timi," ayay ugu jawaab celisay iyaduna. Kadibna halkaas ayay sheekadoodii ka sii ambaqaadeen. Mrs. Hanson qoorta ay kor u taagtay iyada oo dadka ka dhex raadinaysa caruurteeda iyo ninkeeda, waxayna aragtay iyaga oo taagan safka hore. Waxay isku dayday in ay dhaafto dadka faraha badan oo dhexdooda wada ka raadiso. Si tartiib tartiib ah ayayna uga tallaabsatay dhexdooda. Laba ama saddex qof ayaa cod ay dadku maqli karaan ku dhawaaqay iyaga oo leh, "Mrs. Hanson ayaa timid, iyo waatan ninkeeda u soo socotaa oo way timid." Master Summers oo markii horeba la aasugayeyna ayaa ku yiri isaga oo yara qoslaya, "Waxaan ku sigana inaan la-aanta bilaabanno." Iyadoo dhalo cadaynaysa ayay ugu jawaabtay, "Ma waxaad rabtay inaan alaabta uga soo tago beeshinka aan ku dhaqay?" Waa lagu qoslay hadalkeeda. "Waa hagaag, waxay la tahay xataa waan bilaaban karnaa hawsheena. Qof kale oo maqan miyaa jira?" ayuu si miisaan leh u yiri Mr. Summers. "Ha, dumbur," ayay dad badani isku mar yidhaahdeen. "Dumbur, dumbur," ayaa naga maqan. Mr. Summers ayaa liiskiisa eegmo kula noqday. Waxa uuna yiri, "Ha, Clyde Dumbur ma iman karo," oo lugta ayuu ka jabay. Yaa u gelaya booskiisa. Naag meesha joogta ayaa tiri, "Aniga ayaa u gelaya." Inta uu fiiriyey naagtii hadashay ayuu ku yiri, "Naag miyaa gelaysa booska sayigeeda? Merihid miyaa wiil weyn oo qaangaadh ah oo booskiisa buuxin kara?" Mr. Summers iyo qof kasta oo meesha joogay
jawaabta waa uu iska ogaa, balse shaqadiisa ayay ahayd ka hoggaamiye ahaan inuu su-aalaha noocan oo kale ah si rasmi ah dadka u weydiiyo. Mr. Summers oo jawaabteeda si danayn iyo diirnax leh u dhowraya ayay Mrs. Dunbar tiri, wiilkaygu sannadkan ayuu 16 jir noqonaya, saas darteed waa inaan anigu sannadkan booska ninkayga buuxiyaa. Waan gartay, ayuu yidhi Mr. Summers, liiskiisa ayuuna ku qortay. Kadib waxa uu yidhi inaan Watson waa u gelaya bakhtiya nasiibka soo maahan. Kadib wiil dheer oo safka taagnaa ayaa gacanta taagay isaga oo leh, aniga ayaa buuxinaya booska aabaha iyo kan hooyadayba. Madaxa ayuuna hoos u dhigay isaga oo yara naxsan, waxa uuna sii maqlayay dadka qaar leh, waxaa tahay wiil wanaagsan, waa wax lagu farxo inay hooyada adiga oo kale haysato. Waa hagaag, waxaan filayaa dadka oo idil inay joogaan oo ay diyaar yihiin, oo xitaa uu Warner wuu joogaa soo maaha, ayuu yidhi Mr. Summers. Haa, wuu joogaa, ayaa loogu jawaabay. Dadkii oo dhan waa ay wada aamuseen. Kadibna Mr. Summers waxa uu kala bixiyey liiskiisii, waxa uuna yidhi dhammaantiin diyaar ayaa tihiin, hadda waxaan bilaabaynaa bakhtiyaa nasiibka, waxaan yeerinaynaa magacyada ragga halkan ay ugu qoran. Qof kasta oo aan magaciisa yeeriyo halkan ayuu imanayaa, waxa uuna qaadanayaa warqadiisa uu nasiibka u yeeshay ee yuusan furin yuusanna fiirinin ilaa uu bakhtiyaa nasiibku ka dhammaado. Intaas macadahay, war ma isla garanay? Erayada iyo tilmaamaha noocan oo kale ah in badan ayay dadku u soo joogeen, oo intooda badani ma ay daneen inay dhegeystaan, oo ismoodsiis awgeed qaar baa hoos fiirinayay iyaga oo faruuryaha carabka marinaya. Mr. Summers ayaa gacanta kor ugu taagay, waxa uu bilaabay inuu yeeriyo liiska. Admes, ayuu yiri. Kadibna qof ayaa dadkii soo dhex jiiray oo safka hore soo xaadiray. Kadib salaan guud, sanduuqii madooba ayuu soo dul istaagay, waxa uuna kala baxay mid ka mid ah xaanshiyihii isku duuduubna meel gees ah oo ka fog reerkiisa, ayuuna istaagay isaga oo aan gacantiisa eegin. Allen, Anderson, Bentham ayuu isla dhacay. Saddex nin ayaa horey usoo dhaqaaqay waraaqihii sanduuqa ku jiray, ayayna saddex xabo kala baxeen. Waxaad u moodaa bakhtiyaa nasiibkan kii ka horreeyey inuu isbuuc dhoweyd ahaa. Waqti waa cararaya, ayay Mrs. Delacroix ku tiri Mrs. Griff. Kadib waxaa la yeeriyey Clark iyo Delacroix, sidaas ayuuna ku sii socday bakhtiyaa nasiibkii. Dadka badankooda waa la yeeriyey, qof kastaana waa u qaatay warqadiisii. Markan Mr. Summers nafsad ahaantiisa ayaa la soo gaaray, magaciisa ayuu sheegay. Kadibna sanduuqii madooba ayuu warqad meel gees ah taalay ka laacay. Waxaa xigay oo loo yeeray Master Warner oo ah odayda ah. 76 jeer ayaan ka qayb galay bakhtiyaa nasiibkan, waana markii 77-aad maanta, ayuu yiri isaga oo ul kusoo taagtaagsanaya. Waxaana qaatay xaanshidii uu nasiibku ku beegay. Wixii magacyo la tiriyaba waxaa soo idlaatay yeerintii. In yar ayaa la aamusay, laakiinse neeftuurku kala joogsi muu lahayn oo wadnaha ayaa farta lagu wada hayay. Mr. Summers ayaa hadalkii ku noqday oo yiri, hagaag saaxiibayaal, wuu soo dhammaaday liisku. Ee hadda aynu u diyaar garowno, muddo daqiiqad ah ayayna cidina dhaqaaqin. Kadibna dhammaan waraaqihii xaanshiyaha ahaa ayaa mar labada furay. Durba dumarkii oo dhan waxay bilaabeen inay dhahaan waa kuma helay bakhtiyaa nasiibka, ma Dunbarba, Watson miyaa helay, si fiican isku eega. Kadibna codadkii ayaa bilaabay inay dhahaan waa Hanson, waa Peel Hanson ayaa helay. Buuq ayaa fagaarihii isqabsaday. Cadaalad ma aha, si xaq ah looma qaybin bakhtiyaa nasiibka, qof kasta fursad ayaa la siiyey. Waa cadaalad, ayaa la isla dhex qaaday. Muran dheer kadib, Master Hanson ayaa soo dhaqaaqay oo xaanshidiisii dhexda bartamadu kulahayd ee uu nasiibku ku beegay farta ka saaray xaaskiisa. Kadibna iyada oo ku cataabaysa, sidaan waa cadaalad darro, yaana la idilin war idhaafa, waxba maan galabsan, ayay dadkii tuulada isugu tageen, caruur iyo cirroola yar iyo weyn
oo dhagaxaan sida roobka ugu shubeen ilaa ay ka geeriyootay oo naftu ka baxday. Sida ayuuna ku qabsoomay Bakhtiyaar nasiibkii dulmiga ahaa ee tuuladani sanad walba nafta ku dhaafiyaan hooyo aan waxba galabsan oo aan Bakhtiyaar nasiibkana qayb ka ahayn. Kaliya ninkeeda ayaa xaanshida barta madow leh qabsaday.